أرنك أه تعسدة كان عدي حردة قف وحنونك بدن وسو جارة قف مسؤولية دهايوا دقيقة داس قف كداو عينه الدوي لجربه ميتين إنه دوج لجربه حنون بينه وهايسا لكن وحل أجانس قف دجال كجرو كليد محاتوري يجي جلسي إيه مرح محسن يجي يشي ورق ماله دجال عن كجرنا أنا جا intaas in ka badan furmahay nooga soo dhim noo maarta nooga soo shahiida maalin walba aan aasna wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh wiil Soomaaliyeed oo hooyo aabur soo direen wiil Soomaaliyeed oo maaragta qarankiisa inuu difaaca diyaar u aha ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna anaga niman mas'uuliyadooda ka cararayna min mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero waa ka jawaabina haddii kala session tahay oo gudiga difaaca tahay iyo haday gol weyn tahay marka waxaan codsanayaa yaana la dhalishan mas'uuliyadaas mas'uuliyadaas way dhacday dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeedina dawladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socota xogna idin kuguma seegana in baaritaan socdo inay saraakiil badan xiran yihiin in kugu badan ay ku socoto su'aalo waa ogtiin shaqadaas markay tahay oo su'aasheedii iyo faafaynteed u baahato noogu yartaana diyaar aan u nahay marka ayaanan la dhihin wasiirku waxa uu diidan yahay iyo waxa uu maaragta uu ka meermeereysanaya mas'uuliyadan hadaan ka meermeereysanay ma qaadi lahayn aadan u meesantiin.